daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aanu ku eegayno dhagax dhigii dikada lug haya daawadayaal dikadani lug haya ayaa waxa ay hoos timaada gobolkan awdal ee jamhuuriyadda Soomaaliland dikadani ayaa mid ahmiyad ballaaran ugu fadhida guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan goboladan galbeedka Soomaaliland haddaba dikadani lug haya ayaa mid ganacsi ballaaran la yeelan karta dalalka aynu dariska nahay sida Yemen, Djibouti iyo Ethiopia riyadii ummada reer awdal ay mudooyinkii ugu dambeeyay ba ay aad ugu riyoonayeen oo ahayd inay mar qura arkaan dhagax dhiga iyo dhismaha dikada lug haya ayaa haatan u muuqata mid rumowday dikadani ayaa wax weyn ka tari doonta dhaqaalaha iyo kobaca horumareed ee dalka Soomaaliland taasi oo wax ka bedeli doonta shaqo la'aanta baahsan ee ku habsatay ardayda ka soo baxda jaamacadaha dalka gaar ahaan jaamacadda ee ku yaalla magaalada Boorama oo hay ka dhigtay tahriibka iyo badaha si dalka loo horumariyo loona gaarsiiyo inuu la tartamo dalalka horumaray xagga dhaqaale iyo xagga isku socodka ayaa waxa uu go'aansaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo inuu dhagax dhigo dikada lug haya markii uu soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland degmada lug haya ayaa waxa uu indhahaagu qabanayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo dhaweeyeen ciidamada qaranku habsami qurxoon nidaam dawladeed waasi oo ku soo dhaweeyay madaxweynaha waxaana wadooyinka soo buux dhaafiyay dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo ruxayay caleemo qoyan waasi oo hal ku dhig ka dhigtay soo dhaweey madaxweyne waxa iyagana meeshaasi ku sugnaa oo soo dhaweynta kala qayb qaadanayay cuqaasha wax garadka culimaadiinka mas'uuliyiinta hay'adda arda oo iyagu ah hay'adda iska xilqaantay isla markaasina ku hawlan dhismaha dikadaasi lug haya iyo xubnaha baarlamaanka iyo wasiirro ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland kana soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliland waxayna mahadcelin ballaaran u soo jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka rumeeyay riyadii reer awdal isla markaasina dhagax dhigay dikadani maanta oo taariikhdu tahay 12 bisha 3 2014 waxa taariikhda ku soo biiray deked cusub oo laga sameeyay degmada lug haya ee gobolka awdal taasi oo geli doonta taariikhda isla markaana ah rikoorkii iyo taariikhdii iyo barnaamijkii madaxweynaha hadda jooga ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo rikoorka uu dhigay oo ahaan doona mid taariikhda ku sugan taasina waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee deked la dhigo haddii ay noqoto maxaa kula bariga hadday noqoto buurta hadday noqoto maxaa kula badda meel walba alxamdulilahi rabbil caalamiin wasala allahu calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin mahad ilaahay baa iska leh awalan wa aakhiran mahadda labaadna man lam yashkur innaasa falam yashkur illaha waxaanu mahadnaqaynaa taariikhda noo gashay abaalkeeda aan gudi doonaa weligaya aanaan iloobay allaabada taariikhiga geesinimada leh hogaamin kale ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bisha 3 2014 uu ku dhagax dhigay sifo sharciya oo official ah dikada lug haya waxaan message-ka halkan ka diraynaa annagoo ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka awdal iyo salaadiintoodii iyo kooxdii isku dhan waxa si rasmiya maanta inoogu bilowday inaynu hawshii dekedda bilowno madaxweynihii inay noo dhagax dhigay dowlad shacabiga ka timid weeye dadku waa dowladda dowladduna waa dadka iskaashiga dowladda Soomaaliland iyo shacabiga deeqsiga ee reer Soomaaliland baa dariiqyadu ku dhismayaan dekedu ku dhismayaan erbootadu ku dhismayaan waa mucjisada aynu dunida kusoo kordhinay inagoo dal afrikaan oon xiliyina caawin xiliyina aqoonsan inaynu baylah tiranno dariiqyadeenna dhisanno baahideennoo dhan soo koobanno dekedihiina maanta aynu marayno iyo aad baan maanta mahad weyn aan ugu haynaa madaxweynaha Soomaaliland oo dhagaxii ugu horreeyay ee dikada xafrada lug haya wax badan baa ku taamaynay dikada lug haya wax badan baan lahayn waa too xaggee dikada ka raadinna wax badan baan ku taamaynay marka maanta mahad weyn ayay noo tahay madaxweynihii inuu lug haya yimaado dikadii rasmiyan hoo dhexdhiga maanta waana rasmiyan wasaaradkaasi marka dadka qurbahow hab hadalka inagu badin maayo war anagu dhignay madaxweynihii deg
waxaan doonanaa haddaanu nahay madaxtabeedyadii gobollada awdal gabiil iyo sanal inaan uga mahad noqno madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo maanta soo baxay galbeedka inuu gobollada galbeedka soo kormeero meelo badanna soo dhagax dhigay maantana aan u joogno inuu dagax dhigay dekeda lug haya ee taariikhiga ahayd. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, haddaanu nahay shacabka, haddaanu nahay madax daqmeedyadii, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa. Taasina waxa weeyaan guulaha waaweyn ee maanta Soomaalilaad ay gaadhay. Waxayna sharaf u tahay guud ahaan Soomaalilaad meel kastoo aad joogno, gaar ahaana gobollada awdal ee salal ayay u tahay sharaf ay u tahay iyo wanaag. Waana wax lagaaga fadhiyey. Waxaananu ku leenahay waad ku mahadsan tahay adiga iyo waktigaad hogaaminaysaaba. Waad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilaan oo ballanqaadadii amaad wadada ku warama ilaa Saylac amaad dekedda Lughaya oo hadda maanta aan u joogno ka dhaweeyey oo ka run sheegay iyadoo lagu yaqaano ololooyinka Soomaalilaan ama doorashada marka la gelayo inuu nin walba soo hordhigo ama soo qadimo ma garanaysaan inay waxba waxqabad iyo waxaan qabanayaa marka daban uu ka laabto. Waxaan kugu qiran u qiranaynaa madaxweynaha maanta jamhuuriyadda Soomaalilaan inuu ballanqaadadiisii dhammaystirku jiro uu qabtay. Baan aad iyo aad ugu qiranaynaa, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay dekedda maanta aan joogno oo Lughaya oo runtii takuuba ahmed tobaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa marka dekeddii ugu horreysay inuu ka dhiso ama uu ka dhagax dhigo
أما خبأه دكتور لقيا دي أبانو كحسن هاي أما الوحوي ضد كي كنا علونا يي دكتور شعلاء يضد كي عنور دار كده جانا يي حكومة ما قري عزيمة وقرا حكومة دي دل كان حكومة يسي إيه مسؤول كاهد وطع وحوي بربرتاج بوبا هانتاي إلا قرب قلاو بهانتاي وحوي أن أورك أرضا أردت كوها وضانا هوشن كعنت كوها ينا واكن وحوي نور بهالجزاء كوعو وحوي نور بربر بكتو غاكا كوعو آدي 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 فرح سنة هاي وقت دارو إلا شالي على السعودي وقت ما هسنتي إلهي ما سبحانه وتعالى المحلة تهري يطو طلبة إلهي ما محلة مارك الله بادوحا محلة مدحوينا سومان لان لما أنت وبيش هاي تهي اللي بيطوان بشي سدحان داقح دقايد دا كده مغهية ومدبضان هذا الكيب السعودي وهذا النهاية قول الله أرداء أنه كوها أولانين مدو مدحدا أوشيق إن المرو الباق آد بومي هسيه المدحوينو آد بانوغو محنقينا أرداء هذا النهاية دل إيد دي بدبا آد بانوغو محنقينا وحن أوشيقينا دادك دي بدد جوغا إرهيس ومال الله دادك محسنين تا إنا كاقايب قاتان لسمها دك داسي waxaan kale u sheegaynaa gaar ahaan ugu sheegaynaa dadka reer awlad iyo reer salan iyo reer gabiile inay dekada ka qayb qaataan kuu ku dhumanayay madaxweynuhu ma u dhagax dhigina ma ogoshay dawladdu dawada aragtaan maanta TV-yada laga siidaynaa taasa maraga maraka lama baahni halka wax weeyo ku aan waxan leenahay waa dalkiina wax gashada dalkiina wax gashada oo ubadkiina aayo u reebo baan u leenahay waxaan kale leenahay damaan marti sharaf tawan mahadnaqayna inama TV ga waan mahadnaqayna ilaahay ba mahalle waxa weeyo dawladda hal qodob baan ka doonaynaayo dawayna noo dhagax dhigtay hana dhisto assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bari asuqta kan ka hadaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee hanna Soomaaliland dhagax dhiga dikada lug haya isla markaasina taariikhda ku gala dhagax dhiga dikadani madaxweynuhu hadaladii taariikhiga ahaa umadashaasi ka soo jeediyay ayaa waxa kamid aha waxa ii sharaf ah in aan dhagax dhigo taariikhdana ku galo dhismaha dikada lug haya sidaasina waxa yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland هذا الكاري كسو يري مدحوينها جمهوريه سوماليلان ايا اها مد فرحد وين اي كو دهانتاي اسلا ماركاسينا هيديدي لا غليي ددك رير اودالا ددك كو دقن ادغمدا لوغو هيو اااد اوغو فرحسان او رياقي دغا خديغا دكدا لوغو هيا ايا وها هلكاسي كهدلي اسلا ماركاسينا هادل تاريخيه كجهديي سلطانكي بليه لا سو دافاي اي دورتن ددك ديغانداسي سلطان أبشر محمد وحونا سي بلادان وغو مهد عليا وفتيق بلادان وحرق عيا مدح وينها تشموريا دا السومالي لان واحد جوغنا والو هيا لكدي ما انت مدح وينو تاقع حد غي مدح دي قران كواني سرقنا واروحا ما اركي دونتان حقو كي مدهي بي راهين انا قونا وان شيقنا هلكو كي مدهي وحنا اللفن اي ماهين كالصوني هذا الكالصوني لا أكو كالتقني
وحويان ما توح تاريخ يا دحي لكده لو هيا ذا إن بدنا كريون جبني أو كهذاك جبني أو إن بدنا نسوق بابي جبني إن تبدنا هنا يورين جرين دولة دماء كشاي وراقه يجي مدينه دولة دماء كشاي بخيل كهوم بدنا تاي إن بدنا بس يورين واروي دم ماتي madaxweynaha qaranka maanta dekedii dhigay maarakta ayaa dhagax dhigay way idinka daawaday arkay horana waa kii u sheegay ee yidhi markabka bulacadood markuu iskraabka gudida u sameeyay dekedda waxa ku caawinana lugahayaad aflibaax beene kama baxdaa la yidhi maantu rumeyay wixii aan ka cabanaynaa wax kama jiraan weeyaan be madaxda qaranku tidhi وحويان دكتي هلا صوديس هلا صوديس دكتي نيكي أورين جيري أو بلا دولة دماء أقولا واي أقولا أورانا واي أقولا وحذا الشيطان ندح وضيب عن سكو خلاف وان مالي دويد هذا الله هذا ذاك أنك نكو هذا الله وحين وي نقشاف بيه دكتي ناو راقح ديقاي isagoo intaa masafada intaa leeg soo maray oo nannasan ayuu yiri horta dekedday geeya wuu dhagax dhigay ilaahay madaxiisa iyo majiisaba ha raajo ilaahay cimrigiisa ha raajo madaxiisa ilaahay ha raajo waa guul taariikhiya in badan baan arrinkaas soo wadnay madaxdii hore kama ay suurto gelin isagaa suurto geliyey abaal weyn baan ugu haynaa ilaahayna ajri iyo xasanaada ka siiyo Si kastaba ahaatee, dhagax-dhiskan madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhagax dhigay dhismaha lugahaya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli bilihii la soo dhaafayba ay geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulayeen dadka ka soo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliland dal iyo dibadba kuwaasoo iska xilqaamtay hay'adda ku hawlan dhismaha dikadda lugahaya ee Ardaa iyagoo mas'uuliyiinta Ardaa ay u kala baxeen dalka gudihiisa iyo dibadiisa soo ururiyaan qaaraanka loogu talagalay dhismaha dikadani madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ballan qaaday inuu qaybta ku aado dhinaca dawladda ay dhisi doonaan isla markaasina looga baahan yahay shicibka Soomaaliland inay gacan weyn ka geystaan dhismaha dikadani lugaya xildhibaan axmed yasiin oo ka tirsan golaha baarlamaanka oo markuu madaxweynuhu dhagax dhigay halkaas hadal dheer ka jeediyay uguna baaqay qurbajooga dalka gaar ahaan kuwa reer awdal inay ka qayb qaataan dhismaha dikada ayaa waxa uu yiri hay'ad dikada lugaya oo maanta dhagaxii u horeeyay dhigayo barakeynayo si aan hadii aan la ila maalinta waxaaniga ka jirayna rikoodkaasi taariikh u noqdo أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى حياتي كلها لله